maamulka madarista xaafada daami ee magaalada hargeysa ayaa iska duwe eedeymo u soo jeediyay sultaan abu sufyaan oo ka soo jeeda xaafada daami waxay sheegeen in sultaanku xaafada ka dhexwado qob qob iyo kala qaybsanaan waxay u mahadceliyeen shirkada cali garle oo arday quraanka kariimka dhiganaysa ka bixisay lacagta ay ku dhiganayaan waa kuwan ayagoo ka hadlaya arrimahaas markaa meeshaan isugu nimid inaan muujino ama markaa u mahadnaqno shirkadii cali garle ee dadka boqolka ardaya ugu deeqday xaafadda hawlidaag iyo xaafadda daami iyadoo u qaybisnay madrasado ku yaalla hawlidaag iyo daami waxaana markaa jirtay walaayaal qofkaana markaa bini-aadmiga u mahadnaqin ilaa inagu mahadnaqo sida awgeed waxaan u mahadnaqaynaa shirkada cali garle oo xaflad ugu qabatay markaas hudheelka damal hore ugu qabatay macalimiinta markaa ka socota lixda dugsi ee ku yaalan labana hawlidaag afarna daami ay ku yaalaan iyadoo macalimiinta inay fadhiyaan maamuladiina ay qaar fadhiyaan qaarna ay soo socdaan sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa shirkan shirkadaasan u mahadnaqaynaa waxaan leenahay markaa miisaanka xasanaadka allah kugu dhiirdaro miisaanka xasanaadkan allah kugu siyaadiyo maadaama dad dan yara oo dugsiyada xaafadaha ku yaalla wax lagu baryayaad caawisan macalimiintii xudhiyeeyey si markaasi macalimiintaas ay waxbarashooyin ugu gudbiyaan iyagoo markaba tabarac markaas tabarac ugu dhiyay erdir laayay iyagana waxa lena miisaanka xasanaadka allah kugu daraan lena shirkadaas ma fiicna waxa weeyaan qofka bini-aadanka ahna haddii uu diinun isba sheeganayo inuu been sheega maah nin la yidhaahdo abu sufyaan oo yidhi madax dhaqameed baan ahay kolley anagu ninkaas ku haybanna laakiin garanma maayo goortuduwe madax dhaqameedka noqdaye runtii aanu arrintaa markaan yaro daba galayna isagana aan la kulmay aan ogaadayna sababta ku kalliftay waxay ahaydaan kuwii warriyow maxaa kugu kallifay arrintaas aada u xegxiganaysaa xisaabta qaranka iyo howlaha iyo badaha ku geliyeyna wuxuun buu i xaqiijiyey wuxuu yidhi anigu nimankii wanita waxaan ku yidhi waxaana siiya mar hadday ii diideenna waxa weeyaan meel kale madaxa u gelinaya ee waxaan doonayaa inaan arrintaa aan majar habaabiyo oo aan xisbiga iyo meesha maadaama oo ashkhaas meesha aan wax naga dhexeeyaan ay joogeen meesha waxa ka khaldantay ninka odayga deeqda waxbarashada goobta uu shirkadu ay ku guddoonsiinaysay madaariskaas waxa joogtay wasaaradda waxbarashada ayaa joogtay waxa joogay guddoomiyaha gobolka maroodo jeexe waxbarashada joogay waxa joogay wasiiraa joogay waxa joogay abwaanaa joogay waxa joogay dad fara badan oo kala duwan baa joogay wasaaradda diintii awqaaftaa joogtay saraakiisha wasaaradda diintii awqaafta nin ka midan maanta saragnayba ayaa yidhi ninkii odayga warheedhe maxaa kugu kallifayo wuxuu yihi waxbaan lay siinaynoo waan waxa weeyaan sababtaas ay u kalliftay ninkaa odayga waxaan leeyahay haddii aad sharaf doonayso haddaad karaamo doonayso haddaad ciisi doonaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum war waxaan idiin soo dejinay kitaab sharaftiinnu ku jirto iyo karaamadiinnu baryaha wuxuu caado ka dhigtayba ninkaa odayga inuu yidhaahdo waxa weeye qofkii hadlaba uu yidhaahdo haddaanu hebel waxa uu wado aanu wax iga siinin ama aanu wax ii dhiibin waxa weeye waan kala kicinaya daraadna waxaan arkaya isagoo kooto iyo wax ka hadlaya maalahu weli kooto oo isagiiyo kooto maxaa kala galay dad muxsiniinoo malcaamad u dhiibay madarasad baa loo dhiibay caruur yaryar baa la yidhi qur-aanka bar nin wadaada buu ahaa kootada iyo waxa waxay noo qaabilsan iyo wixii arrimo siyaasada dowlad baa inoo dowladda iyo xisaabta qaranka u xil saaran maaha inuu nin madax dhaqameed sheeganaya oo maalin oo dhan intuu soo fadhiisto suuqa meelaha soo fadhiisto waxaa ka sheekeeya ay markaa waxa weeyaan shirkadda cali garle ay ugu deeqeen boqolkii arday ee waxa weeyaan ka soo jeeday madaarista xaafadda daami run ahaantii shirkaddu madaarista ay u qaybiyeen waxay ahayd madaaris u baahan run ahaantii in la garab istaago oo waxa weeyaan laga taageero dhinaca waxa weeyaan arday badan oo bilaasha oo ay u dhigayeen si qurux badan oo wanaagsanna inamadii soo agaasimay ee hawsha waday way u qaybiyeen oo madarasad kastaana way ku qanacsanayd wixii ay qaybta u heshay marka iyagana waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka haynaygu daro cabdiraxmaan jumbo star tv hargeysa